بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب تقييمها بدن سودو هذا هلكني واقبتري سكول اوف انجلش. ما انت وحان يدين ودنا 10 يوسفول سنتنسز و10 اديات مهم اهوى جمله واحتر له وحا كجرا فوكابولري بدن اما ني فوكابولري بدن اريا عصب او بدن وحان فيليا ان اد كفايدي دونتان ان شاء الله. وحان نا وجدد تهي 10 انا هلكان اسو غلينو in dhammaan dadka baahiya luqadda ingiliiska ay ka faa'iideystaan meel kasta ee dunida ka joogan iyo wadan walba ay ku sugan yihiinba ayagoo halkan si free ah uga daawan karo casharada aan soo gelino YouTube-ka barta aan ku leenahay oo ah Qatira School of English. Casharkan fadlan hadii ay tahay markii kugu horeysa ee aad daawato waxaan ka codsanaynaa insha Allah ama aad nagu cusub tahayba inaad subscribe asartid kanaalka, sidoo kale aad gambaleelkana furatid si cashar kasta aan soo gelino isla waqtigaas uu kugu soo dhaco. Sidoo kale siina share garee si asxaab badan ay uga faa'iideystaan casharkan una gaaro. Casharka ayaan u sii gudagelaynaa waa useful sentences, waa jumlada waxtar leh. Waxaa ku jira new vocabulary ama erayo badan oo cusub. Inta badanba ama alaaba erayada waxaan ku soo qornaa farta boldiga ama farta madowda ah, madowda tiqda ah, si qofku uu si gooniya target uga dhigan karo ama si gooniya ugu baran karo erayada oo ku cusub markaas insha Allah. Waxaan leenahay marka don't bite more than you can chew. Don't bite ha goosan more than you can. Can ayaa ka maqan suuri meeshaan, can ku darso. Don't bite more than you can chew. Ha goosan inta aad macnaha liqi karto ka badan. Inta aad liqi karto ka badan macnaha waxaad adiga dhuunta marsii karto wax ka badan ha goosan. Sababtoo ah haddii aad dhuunta afkaaga ka badan haddii aad liqdid ama af aad goosatid dhuunti ayaa marsiis rabta soo baxayna. Marka waxaa lagu leeyahay don't bite ha goosan ama ha qodaninin more than you can chew, waxa ruugi karto wax ka badan. Marka chew ergas waa ruugid. Okay, waxa uu ku leeyahay sidoo kale eating quickly, cunitaanka oo dhaqsida ah ama qofka inuu waxa boobooba oo liqo is not recommended, luguma taliyo macnaha. Sababtuna waxay tahay food cunada can easily jog you, way kugu istaagi kartaa macnaha. Cunada way kugu istaagaysaa, dhuunta ay kaaga istaagaysaa haddii aad macnaha aad si dhaqsi ah wax cunto boobobtid macnaha. Marka quickly waa dhaqsi, recommendi waa la talin, joogna waa ku macnaha cunada inay qofka ku istaagtay dhuunta u gasho kale taasa laga wadaa. Okay, waxaa ku xiga why do you always, sababtee had iyo jeer jiw gaam aad ugu rugtaa xanjada. Jiw waa rugid, gaamna waa ama calalin sidaa u taqaanay. Why do you always jiw, sababtee u calalisaa. Jiw gaam macnaha gaamna xanjada waxaa loo yaqaanaa in the glass fasalka, sababtee xanjada mar waliba ugu calalisaa ama ugu rugtaa wa ugu cuntaa. Okay, wuxuu leeyahay sidoo kale marka jiw waa rugidni ama calalintii gaamna waa xanjada. Gaam sidoo kale waxaa la ciridka ayaa loo yaqaanaa, qofka ciridkiisa ayaa loo yaqaanaa. Why do you joke, sababtee why did you joke, sababtee u jarjarta waa your father's favorite tree, geedka aabaha u jeclaa. Marka erayga joke waa jarjarid, inaad googoysid ama aad jarjartid. Favorite tree, geedka ugu jeclaad. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay children, caruurta crawl, way guurtaan before they walk, inta aysan socon ka hor. Before they walk maxaa waaye walk, inta aysan socon. Caruurtu intayna socon baran ka hor maxay sameeyaan, way gurguurtaan. Marka meeshan waxaa ku jira crawl waa gurguurasho, walkna waa socosho. Okay, waxaan leenahay sidoo kale the new drug, daawada cusub. Cures waxay daaweysaa malaria, malaria ay daaweysaa duumada. Marka drug daawada loo yaqaanaa, cure-na waa daaweyn. Marka daawada cusub waxay daaweysaa malaria. Okay, the car, gaariga crashed, wuxuu ku burburay. Crashed waa ku burburid, niyo meel u dhowda riifa wibiga. The car, gaariga crashed, wuxuu ku burburay niyo meel u dhowda riifa wibiga. Wibiga agtiisa meela, marka crash waa burburid, riifana wibiga allahaa. Okay, waxaan leenahay sidoo kale the wall, derbiga is cracking, wuu dilaacayaa. Erega cracking maxaway waa dilaacid, because maxaayeele it was bulldown, hoos ayaa loo jiida. Macnaha bulldown maxaway hoosaa loo diida, waa loo jiida bulldown. Marka crack waa dilaacid, bulldownna waa hoos u jiidid. Okay, sidoo kale waxa uu leeyahay do you copy down, ma qortaa erega write down ee la macnata write. Do you copy down, ma qortaa the lesson is xashirada before explanation, intaan la sharaxin ka hor. Before explanation waxaa waaye sharaxaada ka hor cashirka ma qortaa. Marka copy down waa qorid,
explanation waa sharaxaad copy down iyo explanation sidaas ayaan laga wadaa okay waxaan leenahay sidoo kale da class fasalka continue wuxuu socday for 2 hours laba saacadood yesterday shale the class fasalka continue wuxuu socday for 2 hours laba saacadood yesterday shale okay waxaan leenahay sidoo kale we communicate waxaan kula xariirnaa with our friend saaxibadeena in english sax in english maana ingiriiska aan ku xariirnaa we communicate waxaan ku xariirnaa with communicate with marka waa ku xariirid our friend saaxibadeen in english ingiriiska aan ku xariirnaa ayuu leeyahay okay wuxuu leeyahay sidoo kale the teachers macallimiin the commandi waxay la taliyaan the teachers macallimiin the commandi waxay la taliyaan students ardada students maxay ardada during inta lagu guda jiro the class activity class activity ga inta lagu guda jiro ardadu macallinku wuxuu la taliyaa ama macallimiintu waxay la taliyaan de ardada okay sidoo kale wuxuu leeyahay why have you colored why have you halkan you ayaa ka maqan adigu ku darsan insha Allah why have you colored sababtee u rinjiyeysay the wall is dirbiyada why have you colored sababtee u rinjiyeysay the wall is dirbiyada okay sidoo kale wuxuu leeyahay we have collected waxaan soo aruurinay enough evidences macnaha evidence dhacdooyin ku filan for prosecution we have collected waxaan soo aruurinay enough evidence evidence waa dhacdo for prosecution ayaan soo aruurinay leey okay sidoo kale wuxuu leeyahay coaches wuxuu tababaraa football dadka kubada cagta at lower level heer hoose qayb hoose ayuu tababaraa macnaha coaches marka waa tababarid okay sidoo kale wuxuu leeyahay have you cleaned ma nadiifisay have you cleaned ma nadiifisay the room qolka for the guests martida qolka ma u nadiifisay ma u hagaajisay okay wuxuu leeyahay sidoo kale you always adigu had iyo jeer claim waxaa sheegataa that you know english well inaad ingiriiska si wanaagsan u taqaano you always adigu had iyo jeer claim waxaa sheegataa that you know english well inaad ingiriiska si wanaagsan u taqaanid do you have evidence ma haysataa wax cadeyna evidence cadeyn do you have evidence ma haway cadeyn ma u haysataa okay sidoo kale wuxuu leeyahay do you job ma jarjartaa ama ma googoysaa do you job ma googoysaa ama ma jarjartaa vegetable khudaarta ma jarjartaa before cooking intaadan karin kor before cooking ma haway karinta kor ama intaadan karin kor ma jarjartaa khudaarta oo ma googoysaa ayuu leeyahay okay sidoo kale wuxuu leeyahay why do you always sababtee had iyo jeer jiya aad uga farxisaa our football team kooxdeena kubada cagta why sometimes do you always had a year jiya aad uga farxisaa our football team kooxdeena kubada cagta during inta lagu guda jiro football matches kulanka kubada cagta football matches maxaa way kulanka kubada cagta inta lagu guda jiro sababtee uga farxisaa ama aad jiya aad uga sameysaa marka cashirkii useful vocabulary-ga qaybtii aan ugu talagalnay maanta halkaas ay ku xigtahay sidaan qiyaasayna ama aan filayna erayo badan oo new ah way ku jiraan ama erayo badan oo cusub marka insha Allah erayadaas si gooni ah ayaad uga dhex bixi kartaa si gooni ah ayaadna u xifdin kartaa ama aad u baran kartaa sidoo kale jumlad ayadoo ku jirana waad ku baran kartaa sida hadda aan anaga u aan soo gelinno kale marka insha Allah hadii aad ka shaqaysan kale oo ila dhamaadka soo gaartay waxaan ka codsanaynaa qaybta hoose ee commentiga inaad noogu reebtid fariintaada hadii casharadaan oo kale ay ku xiiso geliyeen si aan u soo badino insha Allah casharkiina halkaas ayaan noogu eegayay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh